بسم الله الرحمن الرحيم كلن تي وعانا وناكسن اذا لهانتين بدا وضيال كسو دواده برنامج كيني دب كهادل وعين نقوضب كيني كويغي دوانو وراركي وقدن بيهي ادن كاسية دلك ايثيوبيا دولادة دحايا كاري ميسا دلك اسي ايثيوبيا ايا قبي اهان بكار ريبتاي كوحدة تي بيه لفتا Wadahadal lada qaran ee lagu dhawaaqay isla markaasina la filayay in dhawaan ay bilowdaan sidoo kale ciidamada dawladda ayaa wali sii baxsanaya haraagii kooxda TPLF ta xagee ilaa yahaatan la kala maraya xogii ugu dambeeyay ayaan idin kula wadaagi doonaa inta barnaamijkani aynu ku jirro waxa dhinaca iga fadhiya wariyaha ilka caase oo arrimahan soo indheeyay oo aynu wax ka weydiin doono ilka caase ugu horeyn soo dhawo maasantahay gule dowladda dhexe ee dalka Ethiopia wada hadal la qaran bay ku baaqday TPLF na waxay tiri dadka la hadlay kuma jirta hadiyad xagee wax u socdaa adoomaasan tahay guulada inta aanan wada hadaladaasi u gudagalin waxaan rabaa inaan ku horeyno bal halka uu wax marayo waan ogeyn oo dagaaladii waa ay socdeen iyadoo TPLF ay ku baaqday xabajoojin hal dhinac ah oo dhankooda kaliya ah ciidamadoodana ay ugu baaqeen inay ka soo baxaan deegaanada naxmarada iyo canfarta ee dawladdu wali waxay sii waday hawlgalkii ay ku qaaday iyaga iyo dagaalkii iyaga ka dhankaha maadaama muddooyinka u dambeeyay ay ku dagaalayeen ama ay ku dagaalamayeen labadan gobol ama labadan deegaan ee Axmaarada iyo Canfarta waxaad moodaa ama muuqata sida uu wax u socdo marka la fiiriyo in nimanku deegaanada Canfarta iyo Axmaarada inta badan ba iyagu ay maamulayeen ama in badan deegaanadan ka mid ah ay maamulayeen sababtoo ilaa hadda dawladdu waxay sheegaysaa oo ilaadoon magaalo heblayaan qabsanay intii beelfi ka qabsanay magaalooyinka ay qabsanayaan waa un deegaanadii waxa weeye markii hore markay qabsanayeen wax sheegay mid aad iyo aad hadda magaalooyinka ama deegaanada ugu dambeeyay sida deegaan lagu magacaabo ee Soqeeta oo ka tirsan deegaanka Axmaarada iyo dawladdu sheegtay inay gacanta ku dhigtay sidoo kale ay ku sii socotay in magaalooyin kale ay ka qabsato markaa waxa waxa isqaban la dawladdu waxay leeyahay waan ka qabsanay iyaguna waxay dhahayaan waan ka baxnaa ciidankana waxaan ugu baaqnay inay ka soo baxaan deegaanadan oo xadka ay yimaadaan oo gabi ahaanba ay ka soo baxaan deegaanada markaa waxa isqaban la dawladdu waan ka qabsanay ay leedahay oo ay u dhigaysaa in qaab dagaal ay uga qabsatay wala wareegtay kuwana ay leeyihiin waan ka baxnay oo ciidankana waxaan u baaqnay inay ka soo baxaan deegaanadan iyo goobahi ay gacanta ay ku hayeen markaa waxa muuqata wali qaabka loo kala hadlayo marka fiiriso in wali labada dhinac ay jiraan waxyaabo maartay propaganda ah oo dhanka dagaalka oo warbaahinta iyo dadka ay sinayaan oo raayo caamka ay khaldayaan marka wali dawladdu waxay sheegaysaa howlgalka inay sii wado TPLF na ay sii baacsaneyso deegaano badan ay ka saartay kuwa kalena wali ay ku sii socoto sidii ay uga saari lahayd halka hadaa yar hakato deegaamadan faraha badan ee hadda dawladdu ay dib u qabsatay innaga dabcan dad Soomaaliyeed baan wararka u tabinaa oo feedback goodan inta badan waynu qiimeynaa markii aynu lahayn waa la qabsaday innaga bas aan ba sheegayni dawladduna way dafiraysay hadda markay dawladdu qabsatay inaguna aan sheegayn marka hore TPLF aan ahayn haddana ma maxaan noqon eedo ma soo tahay macnaheedu waxaad leedahay xilligi TPLF ay deegaanada qabsanaysay horta markii la fiiriyo labada marba dagaalka Ethiopia markii la fiiriyo marba dhinac baa la eriyay markii uu horay dalka u bilowday TPLF laga taagranaado la eriyay oo duurka gashay markii dambe dawladdu ay June 2022 ka sheegtay in ciidamada ay kala soo baxayaan waa tii xabajoojinta halka dhinaca ku dhawaaqday TPLF ma la qaadanay markaas iyaga xabajoojinta shuruudaha iyaga markaas ay ku xireen marka niman iyaga waxaan aqsan oo waxa weeye soo ordayo oo waxa weeye ciidina ay cilinaynin oo waxa weeye aad wax badan iska dhaadhiciye ay ahaayeen dhibaato badan oo tirsanay wadeegaana badan marka way jirtay taas saxba ahayd waana sheegaynaa inagu xilligaada TPLF fatiin baa la lahaa oo gobollo badan iyo deegaano badan bay gacanta ku dhigayeen wax marka cad oo waxa weeye isoo taabsi ayay ahayd oo warbaahinta caalamiga ay soo tabinaysay goobjoogyaal meesha jooga ay soo tabinayeen warbaahin xitaa caalami ah oo wariyaha Soomaalida warbaahin caalami ah u shaqeeya xitaa goobaha dagaalka way tagayeen tusaale ahaan soo qaadanay Jabal Cusmaan oo kale waxa uu ahaa intaan xasuusano wariyihii ugu horeeyay ee Soomaali ah oo warbaahin caalami ah oo reer galbeed oo waliba maartay Ingiriiska u shaqeeya television channel 4 oo tagay furinta dagaalka oo waliba dhese iyo kombolcha oo aan lala wareegin saacado ka hor ama hal maalin ka hor warbixin ka soo diyaariyay iyadoo Axmaarada ay ku tababaranayso dhese oo faana iyo dhalinyaro waliba arday ayay ku walaalay ku tababaranayaan waa qurba ka yimid shaashada sare soo gaaray haa iyo ku qurba ka yimid oo in Axmaar ku jiro maanka damaanaya inaan joofka lahayd waa kii muqaal ka soo duubay ee laha magaaladan waa istaraatiiji waxa weeye TPLF na waxoogaa bay u jirtaa
halkan waxa ku sugan dad axmaara ah oo waxa way isugu jira dhalinyaro kuwa waxbarashada xitaa ka soo tagay kuwa walaala ah kuwa qurbaha ka yimaaday oo go'aan ku gaaray in ay u dhintaan difaaca deegaankan iyo dalka la markaana TPLF ay u diidan in magaaladan ay soo galaan maalintii ku xigtay TPLF waati magaalada qabsatay ka dhaantay kombolchana waati ku xigtay ma dhaantay saarta ma qaanay marka wax cad oo aan la difir karin ayaa ahaayeen anagana xogtii markaas aan helaynay oo madawadeysha la wadaagaynay TPLF na iyadu markaa warbaahinta waati aad u lahadayso iyadana waan tabineynay in afayankooda iyo madaxooda ay warbaahinta caalamiga u sheegayeen magaalooyinkan ay qabsanayeen halka ay ku jahaysan yihiin waa ku ilaali sabab ayaan qabsanayna xaaladu saa sidii u ahayd jamaal cusbaan waxaan xusuustaa xitaa in uu muuqaal yar Facebookiisa uu soo dhigay inuu ka soo duubay kombolcha oo uu lahaa isagoo taagan roundabout-ka ama maartay waxa weeye magaalada gudaheeda oo lahaa macnaha halkan waxa soo gashay intaas oo wado oo muhiim u ah socodka wadanka oo waxa weeye tan xaggan aayso oo uu leeyahay qof walba oo magaaladan qabsada waxa ay waxa way ka maqraati kacaysaa inuu noqon doono qofka isoo gacanta sare leh dagaalka sanad ka socda waqooyiga Itoobiya markii magaalooyinka strategic ay qabsadeen baydii waxaa horumaradii ba aad u yaraada ay sameeyeen oo ciidankii badnaa waxa la sheegay in ay u leexiyeen dhinaca anfarta iyo mille oo ay doonayeen in ay waxa weeye jalaan jidkan dheer ee Djibouti Itoobiya isku xiray ee dhaqaalaha Itoobiya oo u soo maro ay dhuntay Itoobiya ay qabtaan taana dawladda ayaa baartay committee oo aad ugu dagaalantay ugu dambeyntii markii xaalad adkaatay ee la isku mar waayay ee dhinacyadan halkaas dan dhinac kale oo riixi waayay dawladdu difaaci ku jirtay kuwana ay doonayaan inay soo weeraraan oo ay meesha qabsadaan waakii markii dambe ra'iisul wasaaruhu uu xilkii si ku meelgaar ugu wareejiyay ku xigeenkiisa kadibna furinta dagaalka uu tagay taas markii wax badan dagaalka ka bedeshay qaabka uu socday iyo TPLF waxa weeye hawlugii ay ku socdeen markii dambe waatii iyaga la shamiyay markii shamintii lagu bilaabay ilaa hadda dagba laga sii lagu sii wadaa oo dhul badan laga sii qabsay laakiin dhulkan dawladdu ay leedahay waan qabsanay ee waan ka xorinaa ay leedahay waa dhulkii deegaanada anfarta iyo axmaarada ka tirsanaa ee markii hore TPLF ay la wareegtay markii iyagu gacanta sare ay lahaayeen wali markii dawladdu markaad fiiriso dhul baan qabsanaydan ay sheegayso wax TPLF deegaanada oo ay la wareegtay ama deegaanka Tigreega ma jiro deegaanada dhamaan ay dawladdu la waan xoreeyna waan ka qabsanay waan kala wareegnay waan ka irina waan ka sii irayna waan ku sii wajahanay waan ku socona waan qabsanay ay leeyihiin dhamaanba waa dhulkii qoomiyadahan kanaatay anfarta iyo axmaarada waliba axmaarada iyada anfarta iyada marka la fiiriyo isbarba dhiga deegaanka axmaarada iyo deegaanka anfarta inta ugu badan TPLF dhulka ay gashay ay qabsatay axmaarada ayay ahayd anfarta deegaanadooda aad bay u koobnaayeen ay ka qabsadeen sababtoo ah axmaaradan iyaga cadaawad hore inay ka dhaxeysay deegaanno hore ay isku haysteen waa ay jireen TPLF ama Tigreeguna waxay aaminsan yihiin ba in dagaalka lagu soo qaado sababta koobaad inay lahaayeen axmaarada safiican ta kalena inay lahaayeen nimankan kale ee Eritreanka iyaguna waxa weydiyeen uqdad ka qabay nimankan oo u arkay inay halis yihiin nimankan wadanka intay maamulayeen hubki aruursanay awoodna yeeshay hadii aan dagaal lagu qaadin oo nimankan madaxa iyo geesaha laga jabinina ay mar uun suurtagal ama macquul tahay in Eritrea ay weeraraan oo khatar ku yihiin ama axmaaradanba ay dhibaato u geystaan marka haddana waxaan wararka marka aan tabineyno inta badan TPLF maashana waxa ayaga ay sheegaan hadii ay aamusan way aamusan baan dhahnaa markii dawladdu ay hadashay ee deegaanadan ay qabsanaysay warbaahinta caalamiga soo xiganayadana waan sheegnaa marka dadku de waxa weeye ma eegan warka waxay fiirinayaan xogta marka aad soo gudbinayso qofka ay dhibaysana wuxuu ku saarin oo waxa weeye dhinac kale kii maartay kugu faraxsan mid waliba waxa rabto waxa wuxuu jecel yahay rabaa qofka asaga waxa weeye hadii uu wax uu naceb yahay oo isagu ka soo horjeeda aad waa la jabiyay dhahaa waxa weeye dhinac kale ku qaadan ku yigaade ha wuu ma aragti kale ku saaraya adiga marka aan nin fiican baa tahay ugu dhidhay isaga macnaha in cimrka uu taageersan marka uu guusha iyo gacanta sare leeyahay adigu wuxuu ku qaadanaya isaga inaad la dhinacda sifaa ka kale ee ka soo horjeeda ee dhinaciisa markaas uu u yar dhawaa ama uu taageersanaa ee waxa weeye laga gacan sareeya aad la gacan sareeya oo waa la eriyanaya magaalada laga qabsadana wuxuu ku gacan saarinaya dhinacan guuleysan aad la dhinacsa oo aad la garabta marka dadka aragtidooda waa wax iyaga maarta uu gooni ah qof walbana sidoo rabo isaga hadla laakiin wax dhiba marka anaga hadda inuu hayso ma jirto laakiin dawladdu halkaas ayuu wax maraya wali waa ay sii eriyanaysaa oo aan si baxsanayna baylada waan sii shaminayna nimankii TPLF magaalooyin kalaan ka sii qabsanay wali faalana fari kama qodno nimankan deegaanada TPLF deegaanadii wali ma ka dhamaan qoomiyadahan kaleeta dawladda laftigeeda warkeeda ayuu ka cad yahay oo marka la fiiriyo
in wali deegaanada ay leedahay dowladan kala wareegnay inay yihiin deegaanadii qoomiyadaha kale marka halkaas wax maraya dowladu wali howlgalkii iyo deegaanadii waa ay socdaan waata hadii aan inta uga gudubno dowladu wada hadalladii ganafkay ku dhufatay kaashanka u daruurtay hadiyad maxay sheegtay waa maasantahay meel loo itaa kan shaqeynay in gudi 11 xubnood ka koobnay dowladu magacowday kuwaas oo ka shaqeynaya dibashisiin qaran gudi madax banaan weey waana la ansixiyay dadku inta badan waxay sawirnayaan hadiiba wada hadal qaran iyo gudi heshiisiin la sameeyay waxa ugu badan ee arintan ama diirada la saari doono inuu noqon doono dagaalkan sida xal waara loo gaar lahaa dhinacyadan laga soo dhaweyn lahaa tikreegan ama maaratay TPLF iyo dawladdana wada hadal loo dhax dhigi lahaa ama looga dhax bilaabi lahaa si culada loo joojiyo laakiin de waaba isbedelshay arintii dawladdu waxay sheegtay gar ahaan waxa hadlay wasiir dawladda wadaad arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen Ridwaan oo khudbad dheer u jeediyay diblomaasiyiinta xaaladda Kitoobiya ka hadlay waxyaabihii uu ka hadlay waxa ka mid ahaa in ay samarta u qorsheysanayeen iyaga in ay si baacsan nimankan TPLF ilaa gudaha deegaankooda deegaanka Tigreega sidoo kale wuxuu sheegay in aysan dawladdu doonaynin oo aysan hadda waxa weeye ugu jirin ba qorshaha in howlgal military ay ka fuliso magaalooyinka deegaanka Tigreega ama gudaha deegaanka Tigreega waxa kale oo uu sheegay in TPLF ay afduubteen ilaa 1,010 gawaari gargaar ah oo loogu talagalay in ay gargaar ay gaarsiin dadka ku dhibaataysan gudaha gobolka Tigreega taasna ay ka aamusay beesha caalamka oo ay aad uga xun yihiin in TPLF oo gawaarida gargaarka ah ee gobolkaasi dadka wax gaarsiin laha ay afduubato gawaari inta la'eg oo dadka doonaya inay gargaar gaarsiiyaan wixii inta badan loogu baaqay dhinacyadan ay ahayd in ay wado u furan gargaarka bini'aadamnimo iyaga oo TPLF ay talaabo noocaas ah qaadeen in caalamkii uu ka aamuso oo aan wax talaabaha laga qaadin oo aan laga hadlin waxaan anagu aad uga xumaanay ayaa noqotay buu waxyaabaha kale ee uu sheegay waxa ka mid ah in khalad loo fahmay wada hadalka qaran ee dawladdu ay ku dhawaaqday iyo gudigii maandhowto loo sameeyay arintaas inay hirgeliyaan ama ay ka shaqeeyaan wuxuu yiri oo uu meesha ka saarayba in wada hadalkan qaran ee la sheegayo aysan qayb ka ahayn fallaagada TPLF oo uu yahay wada hadal qaran oo dal ka dhacaya oo waxa weeye la doonayo in maaratay la isugu soo dhawaado oo waxa weeye dib heshiisiin qaran laga sameeyo saan ognahay Itoobiyaanku dadkan in badan aan u sheegnay in badan oo ka mid ahna ay og yihiin Itoobiya waxa ku nool intaas oo qoomiyadood oo kala diin ah kala dhaqan ah kala af ah waxa weeye nidaamkan federaalka ahna uu maartay maamul goboleedii in badan oo kamid uu siiyay oo maamulo iyagu ay ismaamulayaan dawladdiina ay hoos imanayaan saayta haddana waxaa jira khilaaf dhanka xuduudaha ah oo inta badan deegaanada ismaamuladan ka dhaxay khilaaf aqoonsiga jira oo waxa weeye Itoobiyaanka iyo dadka qoomiyadaha kala duwan ka dhaxay jira kala duwanaan dhanka dastuurka Itoobiya ayaa jira waxyaalo badan oo marka ay isku hayaan qoomiyadaha Itoobiya ayaa jira taas aad moodaa in ninkan hadda wasiir dawladda inuu u dhigay sina marka loo fiiriyo dawladda Itoobiya in ay wada hadal kan qaran ay ku soo dartay TPLF iyada raska ceeb ku noqonayo sababtoo ah TPLF dawladdu waxay u aqoonsatay oo baarlamaanka uu ka fadhiistay oo la ansixiyay inay yihiin nimo argagixiso ah oo dalka khatar ku ah doonayna inay burburiyaan wada hadal haddii la gelayo de markii hore dagaalkan uu bilaabanin ayaa ku habooneed ee dhig uu daadanin ee la qixin ee dhibaatoan ay soo gaarin ee ciidanka Itoobiya uu san burburin ee waxa weeye arrimaha maartay khilaafkan diblomaasiyad uu san imaanin ee culayska wasaaraha iyo dawladdiisa aan la saarin ee aad aysan u kala fogaan iyaga iyo ragalbeedka oo horay la isku xamay jiray markaas ay fiicnaa wada hadal in la galo laakiin hadda intii beel wada hadal la galo dawladda dadkeeda ay ceeb ay ku noqonaysaa koo horta waa in baarlamaanku ay fursad markii hore oo nimankan TPLF laga saaraa argagixiso inay yihiin markaas dawladdu wada hadal la gali kartaa laakiin hadda wada hadalkan qaran hadii lagu soo daro iyagoo aan liiska argagixiso laga saarin waxay noqonaysaa in dawladdu dadka inay iyada weerarinayso oo mar ay leedahay TPLF waa argagixiso dalka dhibaatooyin ka soo geystay walina doonaya inay burburiyaan oo ka soo horjeedaan nidaamka wada noolaanshaha ah oo uu doonayo iyagoo inay wadanka xukumaan hadii xukun waayaan waxa weeye doonaya inay dalka ay burburiyaan marra hadii ay wada hadal la gasho waxay noqonaysaa in iyadu uun dadka inay waalisa dawladdu oo dagaalkii hore ay qaaday iyo maartay weerarkii iyo dagaaladii socdayna ay u jeedo la'aan iyo hadaf la'aan iyo qorshe aan ay ahaayeen haddana dawladdu waxaan loo arki doonaa in iyadu waxa weeye waata
ugu dambeyntii waxa la sheegay in dastuurka Itoobiya faragelin lagu sameeyay rabo wax laga bedeli rabo aad iyo aad dagaalkana hadda jahadiisi waxay u muuqataa in Abiy Ahmed iyo amxaar la gelinkiisi ay guusha leeyihiin qorshe badan oo laga digayay oo ku saabsan in federalism-ka la baabi'inayo iyo wax saasuna way soo socdeen bal xogii ugu dambeeyay maxaa dastuurka laga bedelaya meelaha laga abaaraya oo ma santahay guuladu dastuurka Itoobiya marka la fiiriyo dad badan waxay qabaan dastuurku inuu sanxumeyn laakiin aan la dhaqan gelinin sidaa nimankan nidaamkan hadda federalism-kan ama federaalkan qoomiyo ku dhisan ee qoomiyadaha ku dhisan ee u qaatay Itoobiya waxa loo arkaa waxa inuu ka hirgelin waxa inuu san ka hirgelin sidaa marka loo fiiriyo waa yar qurux badan yahay oo qoomiyadihii qaar waxa la siiyay isku afka ahaa ee isku deegaanka ahaa isku dhaqanka ahaa in maamul ay yeeshaan iyaguna ay ismaamulaan dawladdii dhaxana ay hoos yimaadaan laakiin wax badan ma suuragelin oo awoodo badan iyo maarat wax badan oo xuquuq ah oo ay lahaayeen ismaamuladu weli sidii la rabay maysan u helin qoomiyadu marka laba aragtiba meesha isku hayso aragtida mid axmaarada iyadu waxay aaminsan tahay Itoobiya oo halmida nidaamkan federaalkan inuu yahay dhibaato waxa keenaya dagaalkan iyo waxan keenay marka waxay aaminsan tahay nidaamkan federaalka ee qoomiyadaha ku dhisan in wax laga bedelo dastuurku wax in la bedelo oo la yiraahdo iyada inta badan axmaarada waa marka federaalkan qoomiyo ku dhisan meesha in laga saaro sidoo kalena qodobkan 39 inta badan la sheego madax banaanida ka hadla ee qoomiyadu haddii iyadu ay damacdo iyadu ay rabto in ay soo gudbin karto aragti ah in ay gooday Itoobiya gool oo dal madax banaan noqoto kaana iyadana ma rabto marka waxay doonaysaa xamaarada Itoobiya ay sii haysta oo hal dowlad ah oo hal luuqada aan dhahno oo waxa weeye hal meel talada ay ka go'do oo waxa weeye nidaamkan qoomiyadaha ku dhisan ee federaalkan meesha laga saaro wax madax banaani la dhahna meesha waxa way aysan jirin oo qoomiyad madax banaani iyo dal gooni ah noqonayna dhahay karta aysan jirin qodobkan isaga meesha laga saaro ayay u oolaynaysa waata maamulada iyagu nidaamkan federaalka ee qoomiyadaha ku dhisan raba oo inta badan ah iyo mucaaradku iyaguna waxay doonayaan in dastuurkan ma xume la dhaqan geliyo waxa la wixii dhibaato keenaya ee sahamada keenaya ee qoomiyadahaas ku diray ee dhibaato kale iyo dagaal kale abuur karana meesha in laga saaro marka dastuurku waxa leeyahay isagu ma xuma marka la fiiriyo qodobadiisa laakiin EPRDF baa ku fashilantay intii wadanka ay maamulaysay wali EPRDF gadaasha ayay maartay ka riixaysay iyadoo ay sameysatay in ay ku fashilmeen in ay dhaqan geliyaan nidaam federalism ah oo qoomiyadaha ku dhisan oo sax aha oo qoomiyaduhu qoomiyad ka soo xuquuqada dhanka federaalka heli karto iyaduna ay si waarta madax banaan oo faragelin laana isu maamuli karto dawladdan ay hoos iman karaan wixii xuquuq ee dawladda federaalka ay ku leeyihiin ay ka heli karaan ee dhaqaalaha ma shaqaaleysiina ama waxbarasho ama caafimaad marka aadan faarax oo ah madaxa xarunta dhexe ee xisbiga barwaaqo ayaa waxa uu sheegay in wadahadalkan qaran ee dawladda ay ku baaqday hadda uu ku jiro isfaham laga gaaray in wax laga wada hadlo oo wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka dalka arrimahan calanka dhismaha dalka iyo arrimo kale oo masiiri ah marka asagu uusan xusin dastuurka waasaan sheegnay qoomiyadda keliya ee u oolaynaysa in wax laga bedelo weliba labada qodob aan soo qaadanay ee 2039-ka ah iyo ma ay ka tashiga aha ama in afti laga qaado qoomiyad si ay dalka Itoobiya oo go'do iyo midkan ethnic federalism ka ah oo nidaamkan federaalka ay qoomiyadaha ku dhisan labadaas bay doonaysa meesha in laga saaro waxa marka in dastuurkan wax ka bedel lagu sameeyo oolaynaysa qoomiyadda axmaarada way axmaarada miska geysi axmaarada marka mucaaradka iyo maamuladana sababta waan ognahay hay'adda Itoobiya intii hadda dad inkastay aragtay kale ay ka qabaan intii hadda Abiy Ahmed loo maamulba ku soo biiray si dhaamo aan ogeyn oo waxa weeye iyadoo sii horeysay waa dhaxaasa iyo koonfur galbeed mid la dhaho oo waa dhaweeyta bil ka hor iyagana ku dhawaaqay kuwa kalena way ku daba jiraan baa la leeyahay oo iyagana waxay doonayaan in ay samaystaan maamul oo loo aqoonsado maamul ismaamuli kara ama ismaamul iyagu ismaamuli kara oo Itoobiya dowladda dhexhoostaga oo dhaqaalahooda iyo xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda federaalka ka hela oo wadada kusoo jira laakiin dadka qaar waxay qabaan nidaamka hadda la maray inuu yahay Abiy uu qaatay isagoo axmaaro kaashanaya inuu yahay nidaam xitaa lagu doonayo maamuladii hore ee jiray ama ismaamuladii hore in lagu burburiyo
oo ismaamuladii hore ee jiray isha caadiga ah ee ishaystay ee waxa weeye dadkii isku dhaqanka isku diinta ismaamulka waxa weeye iyagu u ka dhaxeeyeen in maamulo kale laga si dhax sameeyo oo qabiil qabiil ay soo qaybiyo oo qabiilkii gobol ama laba gobol lahaa isagana in maamul gooni ah uu ka si dhax sameeyo maamuladii hore jiray ba aragtay noocaas ah taba wixii iman doona warba kama hayno laakiin halkaas wax maray aragtida noocaas ah jirta aan faraxa oo ku dhawaaqay in arrimahaasi la isla abgartay wadashayn qaran lagu soo dari doono calanka oo kaleete dastuurka oo kaleete dhismaha dalka iyo arrimo kale oo masiiriha inay noqon doono waxyaabaha meeska saareen wadahadalkan qaran lagu la fuguri doono xalna laga gaari doono haduu waxa weeye noqdo mid loo dhan yahay qoomiyada oo dhan ka soo qayb galan raali laga wadayo waa taa aad baad mahadsan tahay wariyeelka caase daawadayaal waxaan jeclahay inaan intaasi ku soo gabagabeyno barnaamijkan intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe oo baada dhabka hadal oo idinkaga sii tegaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu